ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka isku-tagga Imaaraadka Carabta Cabdalla Sultaan Naciimi. booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ah laba dal oo uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Abuukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho sidaan hore u sheegay mas-uuliyiinta waddanka isku-tagga Imaaraadka Carabta oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.